هاتي سيدا أنا ولي بتوس إن لولا خدمة مشلي ولا إجنور تريا بتشعل هلا كافتوما أقوم سهلنا يمين هلينا سيدا كتشوجنو إن ولدينا للي هم هاتي وقير سعرنا بدي تشعشينا وسكا أيام ده إن بدها تشعلان مركا سيدا ولا سجعلنا ويسو أشو سؤالش ما شعبك يسكعلني مضاد ما إنا محيط اللهور فريصر أو مذكرنا سايين لدي الكريم بق وبدأ هنا عيده ما برشة داس محيط ميديا حق قيلن سيسكعلين ما كوي دول تغيي اللي هنا يسكاكين سيئي حتى أنا بريا يا نبادي نبادي أيا يسكعلين مركا موضوع وبدأ هي تاس واتاس كليه تانو حكو سوچرياتان السومالي لان يا سوماليا إن إغنور كريان ومشي وبتشعل هاي، دائمًا ما لقى حد لعبه مشرتو يجنا دولة عروس بكاسدين. بس أنا وحنا بتشيرة إني إثيوبيا يسومالي يقولي سنين، إثيوبيا لحريدة أو كنتاغليا لتو أي نسليا لتو، وودن كا أفريقيا وين، أفريقيا كبير قلبي دون يوروبا دون سوتشيك سنيسة هادو تور كيلا ديال كرينيا وايش يجا، أس أفريقيا هان. يا سورة على سود أفريقيا. مركا مساردا نيك صدنا يان صابها س أي سومالا هرت وغ وغارك تدير طيب مساردا يغلف تجودا عيدن كودا لبيليا أما مريكان هبيليا ما إمارات عيدن لما كينيان هوبي كينيان وبكاسين وحوية عيدن ويدن تابرين هم نوان كينين عيدن سومالا نسكعش معنو وين تا سيدا صدي شرتو تين محوقية لمركا سومالا سومالا يغلف تجود ويني iskanti argaroban way sidaa u arkaa deenin ku soo hub sameysanaya oo ku soo maxay ciidda ma sameysanaya maloro in la yiraahdo maxay tahay wan isla fariisaneena waa laga fiicay in kuway soo dirayaan maxay tahay bridge ka ahna in la dhigareeyo deemaska madaxa laga dilaba la yiri maska hadii madaxa laga dilana waxa weeye waa 4-5 qof oo maxay tahay mas oo madaxa laga dilo ama ilka laga saaro taas inay wax yar raayaya awood ma yeelan doonaan marka muhiimka waxay tahay Soomaaliland iyo iyaga aqoontay soo haya iyagaan hor isu marin kara Taiwan sida ay u socotay oo kale khibrad bay ka qaadan karaan ay maxay tahay ka helaan maloolo aanu ku jeedin ma raacsani in meel dawladda waaweyn oo maxay tahay ka emerger ka aragti technology badan meel isugu keena waya iyagoo adiga ka kalumaysta umbe u badan tahay waxay ku qabtaan iska yartahay wadankan seeni isaga daafacna hayaanka lagu sidaayo mooyaan iyaga naf ma laha iyaga waa 100 dowladood afrikaan masari xalano gumeysti ah cidan waxa kulmay magaranaysa marka walaahi hata ku midiyan la hadlo ma jibil in lagu hadal celiyo marka sheekada waxa ku soo xiraya Itoobiya inaan iyo imaaraadka iyo wadanada inaga ina taageersan inay dan kuwa waqti kulumin maxay tahay waqti kulumisan siborka ah sibortan wadanada ina raacsan aan u soo jeesano inamadan isbeesyadan ay galeen ay carabtana masaariba u badan habaha iyo inanka maxay tahay meen haya maxay tahay hosteska suuudi ha ahaada laakiin masaari ayaa ku jirta soomaali weyn baana soo horkacdayo marka kuwaas ayaa fiican inaynu ku jeesano qolow waliba qolada kale ka shaqay arintooduna meel waxay socotaa halis waxa ku darsantay imika qoladii kale reer bay dabo oo iyaga laftirkoodu ay duulimaad ku yihiin ba qoladan waxa weeyaan imika qolkanka wiyo labada reer ee daarood iyo hawiyuhu intay ay 180 kun oo qof dhiman imika reer waxtigi waxa filaya shaati guduud ba markaa toogay bay la dagaalameen oo iska difaaceen laakiin dhibaato badan bay gaartay ciidamada Itoobiyaanka ee meesha jooga ee iyagu keensadeenna day kama keensanin ciidamada may oranin Itoobiyaanku wax kale iyaga kama ilaaliyaan wax ka ilaaliyaan labadan qabiile meesha degan oo doonaya inay dhulkoodii qaataan marka Soomaaliland ahaan inagu dema doonayna inay siyaasadaha hoggaamiyaha riwaayadooda dhex galo oo aynu ku milanno oo laynu arko qayb Soomaaliya kamida
لكن ده وحن صنعين كرنا سين دايركت هي فرجلين كوسما ينص ياسد وده أو حويان عين تاجرنا ركستو يجي لي دقة سيدا يجو تاجر سين هين سيد توصل يسيد تضمن با ركستو لي دينو قا سياسد إن يه ملمرين تزيد ملمرين تزيد ما كا ما كلها بنت هاي إنه تاجرنا ركستو نعرف إن بقى مثلاً ده العرض يا قريب تكتب لنا أكين يلا صعطة وأنا ما توحبك أورين كرين حسب الشيخ الدينياتي وحيد عذان الدينياتي بابا إسكاي استوى ميرشود ديتا مركب ماني حبانين هنا إنه نقولنا سياسة هاس عينو لحق الله أو ضد الدسي حاسة أو كشفية أو أريمة هاسي قانون كجي هنا نقولنا واي واحد نقولنا ما تسمعني أنا الله شيء واحد دفاع ودد يقول وقار كسوة الله إثيوبيا أنا وأنا قانا قار إثيوبيا كسوة الله أو حوي يعني أنا هين بق كسوة ماليا قار كينيا كسوة الله iyo in yar oo kala ku dhex luntay oo labada reer iska ku dhex baabaday oo wax weeyaan aan meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan garan waayaan oo Soomaaliland naciibuna hay marka maana qurux badnayn inaan inaguna sameyno siyaasad ah inaan faragelino way tahay walaal oo kugu raacsanahay ay dabo waxay raacsan yihiin Ethiopia aad baan u soo dhaweeyeen waana sida tahay waynu soo dhaweyn karnaa waynu raaci karnaa laakiin mar walba inaga maxay tahay Ethiopia inaan u joojineyn Xasan Sheekh oo meel ka qayliyay horta taala socdo uma joojinaya gacantayda ku jirta maxaa qaban karta weeyaan xaqbuna u leeyahay marka Afrika ahaan la eego wuxuu arkaa in masaroon shaqo ku lahayn ay soo faragelisay inay Europe oo ahaan kasta leh ay xalana fadhido sida awgeed anigu ma baxayo inuu ilaahdo right book taagan yahay in gumeysi loo soo jiido ay soo jiidayaan oo gumeysi ku soo wadaan Afrika uu arkaa taasna ma siborsana isagu waynu qayb liba ka qaadan waxay tahay rirsiigana uu ka qaadanay qayb liba xamar gumeystiyaasha soo wadaana ma ogolo ase ahaatee hadii aynu maxay haytay doonayno inaynu talaabsano oo horu socdo yeyna sugin madaxdu hawluhooda wataan laakiin dadkeena aktiifka ah waa inay doonaan informationada waxaan la xiriiri karnaa la saaxiibi karnaa Yurubta kaleeto Afrikada kaleeto Carabtuna iyaga laftigooda maxay tahay isdhagatiraya haddana in maxay tahay magarna saasada ay u dabagelayaan Sacuudiga oo kale Sacuudiga iyaga xoog yar way raacsan yihiin laakiin marnaba ilaa weyna Imaaraadka in la soo kiciyo Siburkiisa iyo Ethiopia especially Africa South Africa Zimbabwe agaranaysa marka hadaynu maxay tahay umadan geedkaaba gaareynin aynu maxay tahay ku dayno bay dhabadaas oo ku raacsanay maadaaba ciidamada joogan laakiin ciidamada hawshooda ha qabsadaan Ethiopia laakiin wixii ay inooga baahdaana in yar waqti kuma lumin karno in yar waan ku sabuuri karnaa laakiin don't waste time marka walaal inta koon balin ku darsanaya thank you very much ha ma war mahsuntaa aad badan aad iyo aad badan mahsuntaa waxaan sii doonaa farax baa in badan la sugeeyay isaguna qolooyinka kale soo galayna waa soo dhaweynaynaa farax soo dhawow nimanka waxa weeyaan Ethiopia isku dareen hal la uma hayaan ay kula dagaalamaan ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan midnaba inaga Soomaaliland ahaan arintii MOU ga ay Soomaaliland la gashay Ethiopia ay arintaas oo dhan ka taariin markaa nimanka meel walba isku dareen siyaasadii arimaha dibadda ee geeska Afrika oo dhan way walaaqeen iyaga iyo Djibouti oo anigu aan filayo inay talooyinkii ugu xumaa ee Djibouti lafteeda ay qaadatay abigintii ay jiray oo marbaan arkay maalinta weyd uu u tagay ninka la yiraahdo Yuwer Museveni iyo aan dhahaysta uu la hadlayay Xamed Maxamuud Cali Yuusuf la yiraahdo sida dabadeedna madaxweynahaas Uganda CFTS uu la hadlay oo uu sheegay naantii inaanu hayn qof u qalmaba inuu qoloyinkan kursiga loo tartamayay AU-da isagu ka noqdo madida waxaan taariikhiga ah sababtoo ah dadka waxyaalo badan bulshada si wuxuu la hadlay Beesharaf Dila marka ma aragta inay sumcadii tinan dhulka ku dhacday si iyadoo isla marmarka qaar kood iyadu dhaqaalay u socotay waxa isleeday dhaqaalahaaga iyo dadkaaga siyaasado fashila iyaduna waxaan oran karnaa maanta Djibouti way kula jirtaa inay fashilantay oo waxa weeyaan way la wadaagtaa fashilkan faraha badan ee ku dhacaya Soomaaliya oo iyada lafteeda waxa wajigabax badan bay adduunyadii kala kulantay Ismaaciil Cumar Geelo waa desperate waxaanu u noqday iska Xasan Sheekh oo kalun buu noqday maanta siyaasadiisu way fashilantay marka
Somaliland marka hore waxay u ahayd miyaan loo oran karin protection iyo deyn Djibouti oo waxay qarinaysay fashilkan faraha badan ee imika soo baxay Djibouti iyo Soomaaliya oo markii horeba ahayd dowlad fashila oo wax macna oo buuran aan meesha ku haynin laakiin Somaliland lafteedu ayada lafteeda protection ay u ahayd oo waxa weeyaan talaabadan MOU ay keentay in Soomaaliya fashilteed iyo dildilaaceedii maanta bilaabmay oo Soomaaliya dhexdeedii ay ka bilaabantay inay iyaga dhexdooda isqabsadaan because of qorshaba may lahayn markii horeba tahdiicii dibadda kaga timaada ay iska difaacaan meeshina ay u kala fadhisay sidii caadada ahayd qabaailkii meesha the Ethiopian-kuna ay hawshoodii u qataan marka Somaliland maxaa la gudboon si ay arrinta u sii xoojiso oo meeshan ay uga saarto waxaan Soomaalinimadan iyo riwaayadan dee meesha lagu wareeriyay laynagu dawaqiyay maxaa Somaliland la gudboon inay meesha ka saarto ay ka tirto dib loo maqli waayo waxa Soomaalida sheegta salaamka dhammaantiin walaalo anugu horta waxaan doonayay laba arrimood in baan doonaya caawa halkan rag badan ka sheekeeyaan inaan labada un ka hadlo waxaan dhegaystay galabta warar badan oo janaalada masaaridu ay leeyihiin masaaridadeedu waxa ay ka go-an ma aha Ethiopian la dagaalan ma aha cid kale galabta waxay dhahaan meesha Israel baa la keenaya Ethiopia Israel baa waxaan wada inaysan halkan Somaliland soo dirtay doonaysa waxaasay akhriyayeen mogti marka iyagu waxa ujeedadoodu waxa weeyaan in Ethiopia uma socdaan in Somaliland meesha laga saaro waxa hub la keenayo waxa tababare la keenayo waxa ciidan keenayso masaaridu uma socoto Ethiopia intay u socotaa waxa weeyaan in wax laga qabto Somaliland dagaal baan lagu soo waajahayna waa la iskoogu yahay ninkii deecad lagu garanaya tababar iyo ras iyo ciidan iyo hubba way keeneen waxaan maalintii todoba flight baa yimaada baa la yidhi maalmihii dhoweyd ee nilaafay flight aad badan baa oo hub sidaa yimaad iyo niman khubara ah ujeedada keliya ee la leeyahay waxa weeye nimanka haddaan meesha ka saarno sida xasan sheekh ku yidhi dee madaxweynaha masar wax walba u keenay noqonaya tiiba haddaa maanta lagu loo soo diray gruubayaao dagaal baa lagu soo waajahano taa iyada intaasa kaga baxaya walaa Djibouti walaa cid kale looma socdo cidda loo socdo waa inaga soo madran taas wa arrinta kale ee caawa doonaya inaan ka hadlo oo mawduucaas uu ka hadlayay ninka la yidhaahdo ninkii hore magaciisii baan lahaa muku buu ahaa nimiri joogeen baxay ma garanaya ninkii dalbuursi raawga arrinta systemka dowladnimo ee innaga Soomaaliland gudaheena anuu argisan joogaa wax badan baan daraasad ka sameeyey qoloyinkan wasaaradaheena iyo howlaheena iyo si wax socdaan haddii aan kasoo example kusoo qaato wasaaradda maaliyadda systemka ku shaqeysa rag baa iskale dowladdu ma laha waa kiro rag baa soo samaystay la yimid raggaasi waxay ahaayeen raggii wasiirada ka ahaan jiray dowladda Israel muuse muu bedelina systemkiiba sidii loogu shaqeeyay waana kiro britole hadday systemka laalaabtaan wasaaradda maaliyadda intaas ku qabanaysa next waxaa kale oo jira dowladda hoose iyadana rag baa system u soo samaystay oo haddii GB dalgarinayo iyo haddii guri aad dhisayso $200 baa lagaa qaadayaa systemkii dalka oo dhan niman baa gacanta ku haya oo waa kiro iyaguna dowladda hoose waxay awood weyday inay system iyadu leedahay oo dee u kayriya archiefkii ay samaysato taana way kari weyn way kari waayo oo dad baa waxaad moodaysaa meesha dowladdii hore nimankii hore dowladda haysa jiray inay meeshaba NGO bedeleen iyo waxa dee la kareen wixii yani private sectorkii oo dhan bay wareejiyey wixii dowladdu ay gacanta ku hayso dhan baa laga wareejiyey xagga wasaaradaha markaad eegto system wasaaradaha Soomaaliland u yaala totally maba jiro iyo wasiirka cusub ee imanaya archief uu ugu imanaya meeshii halkii kasii tixraacayo wixii wasiirka hore qabtay ma jiro oo kaa tagay baa wixii oo dhan qaata haddii mashaariic laga hirgeliyey dalka haddii dowladda caawiyeen haddii cid war u haysaan ma jirto wasiirka cusubi isna system aan jirin oo joogin unbuu halkaa ka bilaaba horta masiibadayna haysata waa taa iminka wasaaradda meeshan Taiwan haddaad tagto yani dad waxaad moodaa baaraxa uga kamaynaan hadlayn maanta dee systemka tabi kuma kaamu daaranayn tabi kuma waa arrin hore ka hadlayay Maad ku jirtay mooyaane su'aal weydiiyey baan filayaa su'aal laakiin mawduucu okay tan hadaba aad weydiisay qaalkaas aan kaga baxayaa tan aad weydiisay naadir waxa weeyaan dagaal bay nagu soo waajahan masar waxay soo tababaraysaa hawiyihii
هويانا وي كغو انت هاي اني سومالان جبال روكو غرفتان اني نميدونو او اينو دغالكا او ديال غرونو وحانا هاي او ميشا اينو يالا مبا جيرتو ولا جيبوتي بينو ايدينا جيبوتي تنتيدا ييغاني ساي وهاي دونتي كو هادلسا ييدو لكن انغا اهان مرك سومالان لا هادليو ان مساريدو جنالادو دغيسو سيدي سومالان ميشا لوغا سار لاو بركا الله يرحمك لك ما بابا هانا واتاي كو ودا هادلين لبدا مدهوي كا جوغا اي فشيلان اي حسن شيخ هي كا كلي مصر تاس انا انو سو سوتا سيدينو اسكا ديفاعينا سينو ميدوبينا يينو غربسلينا انتا اينو سويتونو وين وانا كبحاي ها ميو ابو ابو فيري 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 نو فيري فيري ام بكا حاجه حسرو كادي واخو فيري من لو كادي والله هذا بالله جاي حسرو ادو او شادي واسو غدتي ودان كوا سو ديفاعلي مركا ملو جاك علي وا ليغ سوبر باش ايتن صحتنا فرحمه ودي مالك انا مركا كشغنا واحد سمينا انه كغي ديار غروب اللي راه سكيت دفاع انه ما ما قمنا ما هلكن والله وري انه شنو مهدي مهدي بلا شو غره مهدي متشوا مهدي وين شنو ها وروان جوغايه وسلامتي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد دورها طالع حرم كان مدنيان شوغيو وانا يسو دعيه دلك لو سو دعيه هنتي الى هنا انا قاعد بلو ودا كانوا شو وانا سلامتي لمان كنت وسلامي هي لبا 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 ميدون بان نمي هو انا وانا رن لها او ان فهوراي نكيان هوش هذا كو يدي اها هي وانا انو كفايديسن ورديو هبنيان سينا وحن لا ديعدينا مقليسو دولد ديعدي نغلا جوجتو وانيو نمكاسي ما حد اي تشي هي نو ديسان او فرسمدا وانيو وحن وباهنا هي ابيدو يغوريسا وحو غوريسا اي سي مجرد artificial intelligence iyo balaayo baas baas socda dunida ka socday imika hadii ay noo sameeyaan in weydiisana macaahadkaas Taiwan waa wadamada ugu horeeya ee technology-da Mareykanka la dhigay afarta shirkadood ee waaweyn ee sameeya chip-ka waxa la ilaayay wax walba galay ka shaqeysiya maanta dunida min diyaarad ila baabuur ila device kale ee shaqeynaya maanta wada hadlayno afarta ugu waaweyn labana waa Taiwan khaasa labana waa Taiwan iyo Mareykanka isku jira iyo yada shirkada weyn ee Mareykanka iyo qorshaha bale marka Taiwan inaynu weydiisano inaynu sameeyso macad IT oo waliba meel uu baa ka sameeyo bariga galbeedba laga sameeyo laba macad loo kala sameeyo taadeen ku dadaalay ka hadla Taiwan wax kale oo aynu uga baxaynaa ma jirto waxa umma heerisay ma hayna dadkii aqoonta lahaa waxa weydiin lahaa Taiwan ma hayna inaad aqbaad ismiidi bro ma inaad inaad weyna hayna way joogan oo sagal ma yar yarayse waxay u baahanahay inay sababno eeginta talabixinta sameeyaysa waa inteen halkan ku jirto madaxdeenu way dhageysanaysa marka waxay u baahanahay inay talabixinta xidna nin walba oo galayna dadku waa dadkeenii weey dadka madaxdeenu way luckily waddeeyni yar waa hebel oo garaleys marka aad ka aragto aad kala sheekaysto arintaas oo aad soo bandhigto waxa laga yeeyay inuu mid madaxiisa furmo oo waa go'aanka oo mahdiyo waxaan kirfiigii u bixiyay safiirka noo jooga Thailand arintaas uu ka hadlay iyo waxay noo qabayaan is public knowledge amma hasir aan qareeno big madam isoo sheegay arintaad carabka ku dhawaa waxay naga caawiyay marka aan kugu dhigo aan kugu boorin lahayn inaad dhigisid interview-ga laga qaaday safiirkana absolutely waa waxaan u baahanahay waa tan doonayna weeyaan waan in kula hadlayn faa'iido waan ka helno waxaanu way isbeddel weyn baa dhacay miyo waayo Taiwan waxay aad u horumarsantay waxay jiiga leedahay iyo arimahaas hadii aanu taaka helno waa dadka taas waa adaa ku haystay nadir laakiin taa waxa loo baahan yahay dadkii waxa soo dajin lahaa ee qoraal wixii oo keenii lahaayo wixii oo sax oo ay ila waxaan waa dawladba wax weydiinaysa absolutely absolutely ma hayna absolutely faarax waa qad wixii marka la timaado ay waliba iyagu hadii aad wax ka qalatay ay ku saxaan ku laa sida wax u dalmay wallahi ma jirto tiidaynaad waa kan dadkii ka noo sheegayo arintaas safiirkii waxa ka hadlay joogay Taiwan mar hadii ay arintan ii muddo jiro waxaan faarax waxa weeyaan adeer waxa weeyaan dawladda marka wax bixinaysay mashruucaas oo kala kicinayso waqti ay qaadato budget ma loo sameeyo maaha
dawladdu ma aha dawad nuqul xukumo waa dawad waa in la soo mariyo la qaaskareeyo oo in budget baa ku baxay lacag lacagta waa hadii cashuur bixiyasha marka dadkaas cashuur bixiyasha wax ku qancaan waa in la keeno waqtigay qaadato wanaag laakiin haddii bilaabantay absolute bilaabantay oo leeyahay wasiirku safiirku noo sheego inuu waan ku jirdaa arinta waa wax weyn weeyaan wax weyn bay noqotay taas balse war wasiir aan bixi karayn fuu tago ku oranaya safiirkii wax loo dhiib ayaa joogada dalkeena wallahi dani anigu deetaas anigu dee anigu wiil wasiir waxa dib isagaa bal isaga iyaga bal lacagta ku dambeysay haye wadi oo aan kale waxa jirtaa in arrintan oo cinwaanka ay noo saaran maanta si loo difaaci lahaa wadanka looga difaaci lahaa sharka ay naga soo socda Soomaaliya waxa nimay yahay waxa loo baahan yahay dadku waa inaan isticmaalaa soft power iyo sidii ay u heli lahayn dad inoo shaqeeya nimankaasi waxay ku jiraan ku howlayna waa wada ognahay in dad inuu jiraa inaga reer Soomaaliland inay isticmaalayaan oo la fangareeyo ama atumiidiida ku jiraan ama dad siyaasiyiin ama dad madax dhaqameed waa lagu jiraa dalka oo iyagu waxay isticmaalaan soo saar wax la yiraahdo intaas oo kale la isticmaalo oo dawladdu ay qasada furto oo dabeytana la sameeyo soo baawad la isticmaalo maanta waxay ka taagan bakool arxan weyn lagu hayo waxa dhacday shalay miisad daraad baheed waxa u tagay shan iyo waxa u tagay konton mid oo hawiyaada u tagay ninka haystaa madaxweyne la ilaahay haystaa ee baarlamaan marka waxa lagu yidhi waxaanu rabnaa inaan shan iyo labaatan nin oo arxan weyn oo laga soo doorto oo kor galbeed aanu ka qaadno xasaanadde waxaan rabnaa inaan lagu caawiso arrinta oo waliba lagu yidhi markii yidhi walaa arrintan socon mayso maxkamad dastuurna ma lihin meel aynu reference aynu samaysan karo aan nin laga xayuubin karo heerahoreen meesha ku joogna 4.5 baa lagu joogaa markii uu sheegayna waxa lagu yidhi haddaad islaan lagu taageeri weydo oo aad keeni weydo arrinta baarlamaanka adiga lagaa keenaya baa la yidhi halkaasa laga gaaray adiga lagaa keenayaa mooshi lagaa keenayaa meesha lagaa fuulayo kayga waa aqbalayaa buu ku yidhi kayga waa aqbalayaa inay haddaa iga keentaan waana keenayaa golaha buu laakiin se ka xasan iyo ka xamse bare labadana waa aqbalayaa buu oo meesha dareeraa lagu joogaayeen nina sii joogama nina ka tegmaayo imid halkaasay arrintu maraysaa halkaasa lala marayaa nimankaas in soft power la isticmaalo dadkaas waa dad hore xidhiif aad u qoto dheeraa berigee salantada lala lahaa dad afgaradyaana ay jiraan xataa haddii la isticmaalayo baan odhan lahaa nimanka jooga nagusa jooga somalilan baanu ayaanu representi ku nahay haddii la isticmaalayo la isticmaalo oo maxaa diiday Soomaaliland ama nimanka raxaweynta ha isticmaasho ama ha isticmaasho hawiyaha ama cid maxaa diiday inay interfere inay ku sameeyo kari weydo ama ay arrintaa isku maadaama iyadaba lagu hay dhibaatada maxaa iyada ka dhigay wadan iska maashalaysan wardiya ow dee waxa weeyaan waa gaabis weeyaan arrintani waxa weeyaan inay qorshaha sadoonka ka mid ahaato oo budget loo sameeyo badal loo sameeyo oo galo arintaas weeyaan oo arintaas waa inay socoto arin socoteen waa inay dad madaxdu arinta ay imika fulisaa oo aan dib loo dhigin waayo waxa kugu soo socdaan waxa weeyaan waa hawl kugu soo socota mar haddii adigaba aad maqlayseen oo public waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdisakuur ninka layaada Cabdisakuur ma ninkaasi uu public u lahaa waa inaan isticmaalnaa midiyadooda waa inaan isticmaalnaa salaadiintooda waa inaan isticmaalnaa public u lahaa way fulinayaan ficlan ay fulinayaan horena u fulinayaan maanta la fulinayaan ilaa 2010 ilaa maanta 2012 ilaa maanta ay arrintaas ku jireen waa inay dawladdu maskaxda gelisa way ogaataa they have to do something taas waa mid ta kale u fiirsaamay su-aal baa ku weydiiyo waa in uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdisakuur oo ilaa arkay gixisadaan isticmaal lagu yahay waxa weeyaan arrintaa meel adag imika shir baa ka socda mahdiyo meesha la yiraahdo China loo qabtay wadamada Afrika halkaa waxaa ku kulmay Ismaaciil Cumar Geelle waana diiradda lagu hayaa arrintaas waxa weeyaan in fiiran gaar ah loo yeesho weeyaan
meesha waxa ku kulmaya Ismaaciil Umar Geelle ninka la yiraahdo Abi Ahmed ninka kale Kenya haysta ee la yiraahdo William Ruto madaxweynaha Kenya iyo Fiqi iyo Hassan Sheikh marka shirkaasi inkastoo ahaadee shir dhaqaale oo dhaqaalaha laga hadlayo wadamadan ay maalgelin China iyo maalgashiga ay Afrika ku leedahay laga hadlayay haddana nimankaasi waxa laga yaabaa inay si gaar ah u kulmaan marka Yacquub oo tabaalka xirfaha Amerika marka maxaad si leedahay arintaa inta badan dadku waynu arkaynaa siyaasadan geeska Afrika waayadan dambe aad bay magaranaysaa ay tan ugu kacsanaa sababta keentana MOU ga ahay marka maxaad si leedahay shirkaas marka laga baxo waxa laga yaabaa inay kulan gaar ah yeeshaan de Soomaaliland wali ma hayno inay sameysay xidhiir ka duwan ka ay hadda Ethiopia la leedahay oo aanay la sameysanin wadamadan kale adduunka aanay xidhiir la sameynin oo iskaashi military ha noqoto ama mid kale oo siyaasadda diblomaasiyadda laga taageeray ha noqoto maxaad si leedahay arrintaas oo kale haddii dambe Ethiopia iyo ay isu soo dhawaadaan dambe Ethiopia iyo Soomaaliya inkastoo aan arkayn wax isu soo dhawaanayo maantaba Mustafa Cakjar uu halkan kala ahaa Ethiopian baan ahay dalkayga Ethiopian waan difaacayaa waxa Hassan Sheikh waan jabiyay ciidamadii ugu faraha badnaa iyo diyaaradahoodii iyo hubkoodii halkan la soo dhoobay waa arrintu aad bay faraha ka baxday imika laakiin haddana Somaliland contingency balaan ay kaga hortageysaa arrimaha hadii ay dhinaca kale isu rogaan ma aragta wallahi Cali anigu waxaan arkaa strategically Ethiopia saan anigu arkay weeyaan waan haldalaan kara laakiin strategically waxa halka Ethiopia ay ka doon tahay ina isho base military oo badda casri ah waliba baaman dabaqti Djibouti aw jaysata waxa weeyaan iyagu waxa la soo taageeray iyo Hassan Sheikh waxa la soo taageeray waxaan ku siinayna dadkado aad adigu leedahay oo maamulaysa oo baayac mushtar laakiin base ku siin maayo oo taas waa ma ogolayo laakiin waxa uu ogolay inay siiyaan dadkado sidii ta jarro oo kale u lahaa Hassan ina geelo u lahaa waxaan ku siinayaa dadkadaas oo aad maamulaysa inkastoo dadarkii aad arkayse waxay sheekeyeen jiray hadii halka ay soo diin la keenayo anigu ka jirada anaga oo markii hore ma lahayn bay aad anaga oo soo galayna markaas Somaliland optionka ay leedahay in marka ay xoog saaraysa san u arkaa anigu waxa weeyaan in laga mira dhaliyo inoo yeelo oo ah strategically waxay aad 180 ay ugu xidhan tahay Ethiopia waxaan arkaa 80% iyadoo saas oo kale in ay ka go'an tahay inay hesho base taas Soomaaliland waayo dadku beemiyaho macruum maaha imika mawaqtay caliyo in Xamse Barre uu dhuumasho ku tageen Masar suu Masar Masar markay aragtay in laga soo horjeedo inay timaado Soomaaliya oo laga mudaaharaaday oo dadkii diiday yihiin oo Ethiopia raacsan yihiin waxa noo sheegaysa maxay ahaydeen baa lagu yidhi markaa waxa noo sheegaysa inay lahaydeen kaalay waa lagu doonayaa waa nin baahan dadkii la weydiin baahay inay Xabashi naga dul qaada waxa noo sheegaysa maxay ahaayeen baa lagu yidhi Xamse Barre lama siideen cidna ma sheegin suugu ku tagay Masar si uu masaarada uga qanciyo in ay arrintaasi ka go'an tahay Soomaaliya waxay arkeen in dadkii madaxda sheeganayay ay meel kale jeedaan oo aanay shaqo isku lahayn markaas shaki baa galay masaaradii marka meesha ay shaki masaaradii galay iyadoo rabtay inay meeshaas soo degto oo ay Ethiopia kala dagaalanto meeshaas Ethiopia way ogtahay caliyo maaha maaha dowlad maqaab saara maaha waa dowlad og waxay doonayso garanayso waxay doonayso cidda u fulin karta waxaana ay garanayso haddii arrimika ma filayo Ethiopia inay inta ka noqoto MOU-da wax kale ku bedeli karto laana waxay ogtahay inaanay transmarin karin inaanay rumaysan karin inaanay nimankan waxay wadaan ku qalbi karin oo maanta waxa loo sheego buuxi wax ka duwan iman kara waayo xasa sheekh dheer dhul ma hayo cid ma xukumo waa ogtihiin inay geelana kulbadeel kii u yimaadee birka sare u qaada ayuu buuxi isagu ayuu isagu maalintaas siyaasad doonayay yaratariya hawsheedey leedahay ma ogola inay Ethiopia ka jarro timaado xuduudkeeda timaado oo base halka ka sameeyo haddii aad u base sameeyo in halka base Ethiopia ku yaato ciidamada badda Ethiopia ma ogola yaratariya dagaal baan ka sokeeyay ilaa arrintaas marka arintu way qasan tahay waxa inaga ka Soomaali ahaan ma hafaan waxay noogu filan credit waxay noogu filan maanta waxaan dhageystaa idaacadaha iyo dadka xataa carabti aan shaqo ku lahayn ninkii Sacuudiga ayaa maanta ka furay ka furay space-ka waxaas idinma aqoonin Soomaaliland waxay noqotay game player bay ka noqotay geeska Afrika
oo ah maanta meesha la rabo loo soo kala baratamayo runtii weeye taas inaan ku qanacsanaano oo aynu rumaysanno oo aynu dalkeena soo difaacan lahayn oo aynu gacanta ula geli lahayn waxa mudasho ka socda haddii aan xataa isticmaalayno inaa waxa la yiri waxa daruuriga ah u baneeya waxa xaaraanta inaan xataa isticmaali karo kuwa jooga xamar maanta ee Soomaaliland baan matalaaxin fara badan oo la isticmaali karaa way jiraan in la isticmaalo oo sidoo ku shaqeeyo waan ka baxay Cali oo maasatay maya adigoo soo gabagabeynaya su-aashaas aa ku dambaysa Soomaaliland one move bay qaatay oo ahaa MOU ga hadday another move qaado waxa laga yaabaa in isuba uu khalkhalo halkaa tallaabaha ay qaadeen ognahay waxa weeyaan daynta dhaqaaqa waxa weeyaan yeynta dowladood ee madaxaysa la galay haddii Eritrea iyo Djibouti noqoto haddii iyo Soomaaliya noqoto haddii Masar iyo noqoto marka Soomaaliland maxay u qaadan lahayd another move way taas lagu taagan tahay le waxa weeyaan marka la aragtay inay meel ku furantay albaab kale la sii furayo la sii garaaca adigoo taxaddar leh ku jira Soomaaliland Cali in Soomaaliya albaab kale garaacdo waa xaq weeyaan oo waxay dantii soo eeganayaan laakiin si marka dadil dowlad weyn la sameeyo sida Ethiopia kale oo trust waan meshay madda waxyaalaha wax kasta waxyaalaha fara badan baa inay khaldan waan ognahay oo wax walba sax ma aha laakiin se waxyaalaha aan ku saxsanay waxa kamid ah bisilayanka waxa la yiraahdo dowlad ama administration keenu ma boodboodo oo maalinba meel gees uma carado ma boodboodo they stick on what they have done and MOU guys ama taawan kugu raacsanahay ee traska in wadan aad aaminsan oo heshiis wada gashaan oo ilaaliso wixii aad ku hirseen Soomaaliland baa u fiican tahay waliba iyada oo dadka la qoonsiraasanayo oo traskeeda waxa weeyaan taa ku xidhan way doognahay laakiin ma waxa ka hadlayaa in wadan kale oo Ethiopia aanay danahood iska hor imaneyn marka dana leedahay adiga laftarkaagu waa inaad ka fikirtaa dalalkan kale aad la saaxiibka tahay inaanad keenin meesha dal kale oo ku lidi ah siyaasadda ama waxaan ka hadlayaa waa in Soomaaliland wadamo badan baa jira dunida ma aha oo kaliya taa inta Ethiopia naad iska soo horjeeda imika dad baa dhacday Eritrea oo kale Soomaaliland xiriir aan la sameeyo si ay ugu xumeyso Djibouti haddii Ethiopia aanu la sameeyna xiriir aan ba China waa arrin qalada anigu taa ma qabo waayo Taiwan oo kula saaxiib ah haddii China u tagto China marka hore badan adiga kaamu lahayn oo kumuu rabin oo wuxuu la saaxiib ahaa daciidaas haysaan laakiin siyaabo kale adeen loola xiriiri karaayo arrimo dhaqaale oo kale ku soco maya arrinta saasaan aan u jeeday waxaan u jeeday nacadi in wadamada kale oo adduunyada fara badan baa jira sida Israa'iil oo kale waxaa jira inkastoo Israa'iil nafteeda ay dadku yiraahdaan anoo islaam koodo anoo maya way arrintaas anigu saan aan maqlay amaan ka hayo arrintaas way jirtaayo waxaan wadno wax loo hoos baa loo wadaa wax ma aha dadka xataa Israa'iil nafteeda waxa jira negotiation baa jira oo waan maqlay laakiin aan hoos ninkaas negotiation ka dibadda loo dhiibay ninkaas waxaan u maleynayaa inuu shaqada u hayo oo weyn oo ka dhowro in doonto u yeerato markaas xataa Israa'iil nafteeda negotiation baa jira taas way jirtaa oo Israa'iil dambay ka leedahay in ay ka mid noqoto dowladda Soomaaliland ictiraaf aya oo iyadoo ay dani naga rabto wax laga rabto inay soo degto gacanta ay soo degto si ay u ilaashato amnigeeda taas laakiin se waa wadahadal baa ka socda waan maqlay wadahadal baa ka socda oo socda laakiin arrimaha hoos baa aanu soo maleynayo loo wada ma ase moodeyno inay dowladda shaqo dhigo ayaana shaqeynaya waxaanu maleynayaa arrintaas waan maqlay way socotaa hadda waxaan maqlay in ay niman ka socdo xaggaas wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ay oo saddex nin ay la bilaabeen wadahadal ay la bilaabeen wasiirka arrimaha dibadda oo la rabo in laga gun gaadho oo ay ka mid noqoto dowladaha soo raacaya Ethiopia markay aqoonsiga bixinayso inay ka mid noqoto oo Imaaraadkana waa ogtiin in Imaaraadku xiriir toos ah la leeyahay Saudi oo dowlad ona saaxiibta rasmiga ah la tahay waa Imaaraadka arrinteedana waxa dowladdu waxa dabada ka riixaya oo dan weyn ku qaba oo dhaqaale ahaan qaba inuu Afrika kula tartamo Turkiga oo la tusin Turkiga waa Imaaraadka Imaaraadku isaga hawshooda isku xiraya laakiin arrintaas waxay u socotaa hoos bay u socotaa
واحد دولة وإنديسلا إن ما كان بير صومالي إسبيس كواحد شيء جي يعني بقى واحد دولة واحد وحده بس هو قاطع قراره كله ورديك للاجهزة كينا هي إسبيس كوي نماها وواحد واحد يلا يريره يعني لو صار فيني رزيل انتهي وأنت وأنا دول دولي يعني إلى أنت رجع بقى لي مركع على وان كبر حياة يعني رجع عند التوت أنت هاي هو هذا على بعشر تاريخ هي كذي الله هذا على بعشر تاريخ أني أنا ما يبغى صليه يعني روحه نازي يعني وورد ده هما تقولين عادي عادي اللي يبغى يعني ما يروح كاسور يعني لك كاسور اللي بيدو وقومته عادي ما سنت نعلو أنا أنا دور قدوب مرة وين أنا جرت هابصده أنا نسلي هي مر مر بعد مر كان دت كين أوفر صديقه هاد ليا نسلي هي وحباء مالي وحكي رقل دنجي واحد تسالة وحورتا ما هو حين باينري نقدان اوه اما هؤلاء او تسالة وحاوه ميكا دلال بادان وحي لما عاملان تايوان سيدو كارينة چاينة نوي لما عاملان ما ها اينا مد لسفتيد ما سيدي كوح لعيارة يكلو او ادلاد هاي اما تين كبانا هاي اما تين كبانا هاي waxay ku xiran tahay calaaqadkaada inta aad rabtid inta lay kaato adigoo iska dhowrayo iska ilaaliyo waxa China kale mi ka dhan tusaale u soo qaadano waxa ay iyada ka xanaajiya ama ade interestkeeda ka hor imaaya adigoo de hadana dhowraya anuu mi ka dalka Ingiriiska jooga China waxa la dhahay communication kama ku dhibi karno waa xasaasi laakiin businessyada kale ee hadaa rabtid inaad interface aad rabtid inaad ka sameysiin اهلا وسهلا سو دوادا دي تشاينا ميدين علاقته وان جو جوين ايو اساسن وديدنا ما يا ايشس و waxay ku xiran tahay no relationship ka aan rabnay inaan dalalka aan la sameeyno taasi waa tokowaad talabaadeen isleeyahay again wa door goor ba laga dhawaajiyo and I think it's muhim oo suashuno ay tahay war waa maxay sababtan u adeegsan la nahay dad Soomaaliye joogasi arisa arto telecommunication ko kala wada xusay China talab shaban oo ratiisa ayu soo saarnaa waxa joonaysa qoladan ee UK waxa talafa ee qiimaha shaban la isha Hawaii ti Hawaii ga heedik Mareykanka markii dambe uu diiday Mareykanka diiday marka ayuu maslaxad ay ilaaqaadka iyagoo ilaalinaya Mareykanka iyo Yurub ee ka dhaxeeya UK ayuu diiday arintaas marka waa laba maslaxadood isku wadaana waa runtii taasi marka waa inay tusaale ahaato ma ahayn waxaanay binary ay noqoto aan u baahnaano in mid aan la safano ta kale aan rabay inaan ku darano waxay tahay markan ka hadlayno war waa maxay Taiwan waxaan ka helaya Somaliland ay ka helisa aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa inaad geysateen safiir keenin noo jooga Taiwan aan waxa islay waa ku ugu firfircoon ay ugu fariidsan ay dalkeenu ay leeyihiin aan indal yaraa ingiriiska wax ku bartay I think illa PhD gisu gaaro marka uu garaaya waa dareemisa inuu garaayo sida adduunyadu ay u shaqeyso iyo sida wax loo kala weydaarsado aan wuxuu dooday inay waxa la dhahay inay tababaraan ay ardaydaasina lacag badan inay ku joogto oo sponsorship kooda iyo waxa la dhahay accommodation kooda iyo waxbarashadoodi intaas inay ku kacdo iyo investment ka iyo da anugu aan ku soo koobro intan hadalkan aan hadda aan wado laakiin MMTV ba hadal yaa duubta waa two parts part 1 iyo part 2 safiirkan waa marka la wareysay talabaad aanu nan rabay inaan ka hadlo aan isleeyahay waa su'aal meesha joogto anuuna aan isweydiyo tan waa aragtideyda waan ku qaldan karaan waan ku saxsan karaa war waa maxay sababtan u adeegsan lacnahay dad Soomaaliye joogo sida iyo kuwa gudaheena jooga ay u adeegsadaan anigu waxaan isleeyahay markan dhowr goor aan ku noqday anigu waxaan u arkaa inay tahay waxaan la dhaho cultural barrier ama dabiicadda reer Soomaaliland ee meesha ku nool inay u arkaan waxaan inay yaani ka hooseeyso ama inay munaafaqnimo ay ku jirto ama inay de wax fool xun inay tahay yes on a personal level ma aha wax fiican laakiin marka dawlad la maamulayo iyo dal marka la maamulayo ay la hoggaamiyo iyo marka shakhsiyad ay tahay taa waa laba shay oo kala duwan waa markaan yaabo aan dadkeena maqlo ay leeyihiin war adduunkan noo gar qaadiyo adduunkan geeyo war adduunkan gar ma qaado nin walba dantiisu waa eegtaa
meesha ay dantaadu ay ku jirto un baa leega maaha sidii berigii hore ee geedka la hoos fariisay dad daacado ay raali ay wixii deysid daacadnimo u gelayaan adduunku sidaa ma u shaqeeyo marka miyaa loo baahan yahay inay cultural shiftkaas inuu Somaliland inuu ka yimaado yes hore ma u dhacday yes haddaad Wikileaks kii dibaad u akhridin waxaa jirtay berigii madaxweynaheena wuxuu ahaa not egal ciyaar ayaa ku xigay soo xasuusiyay Daahir Riyale aleyka noor Daahir Riyale taa waa kuwii nimankii ahlu sunna oo jamaaca waa kii isagu hubeeyay oo hub u dhiibay say nimankan ay argagixisada ay uga hortagaan Wikileaks ku qorantay hadaad akhrisiin waad arkisiin Wulibana abdo waa kugu daray ninkiisa akadmiyad loo oran jiray ka dagaalamay jiray waxa weeyaan bay dhameen nimanka hawiya ay sayeen in ay gaalada fursiis ugu waxa weeyaan xiriir toos ula lahaa waxa weeyaan oo mar badan baa buuxay miday arintaa uu ka caawin jiray isaguba laakiin dawladii dambuun baa arintan ka seexday wulibana dawladda kulmay horta taas shaati guduud waa new information hore ma ogeyn ciyaal inuu sidaa uu sameeyay horta ugu calo wan ka sugayaa video geed hada xalay wan ku soo dirayaa because waxay kula qoraal baan wada hadda oo iyo xalay ordan weerdaadinayo waayay meel fuu iga qalay dib male inshaallah taarta ciyaal aad sheegi sid waa information aan hore u hayn oo kudma asan tahay marka ulujeedada waxaan ka wadaa kuwan hadda cusub waxaad sidaad sheegaysid waxaad dareemaysaa inay u arkaan wax ka hooseeya ama inay habooneen marka hadal iyo dhamaan nuu message kan soo gudbiya waxa ay laba shay uun baan anigu islay waan arkaa number 1 inaan adduunka la jaan qaadno on ar inaan fahamno adduunku sida u shaqeeyo maanta nimankan carabtu way fahmeen haddaad u aragtid khaliij 30 sano ama 20 sano ka hor sidoo ahaa iyo maanta sidoo yahay day farqi weyn baa u dhaxeeya taana waxa kamida mankan inay dad badan inay dibadda ay u direen inay wax ay soo bartaan inay consultants inay hareer maanta waad aragtaa saameyntoodi sida ay u shaqeyso waa kuwa maanta Suudaan dhexdeeda isku dilaya waa kuwa maanta raba inay Somaliland ay soo galaan oo investment ay sameeyaan Saudiiga waa ka maanta big investment uu galiyay Ethiopia marka waxan ka wadaa iyo haday Somaliland rabtay inay dunkan ay la jaan qaato dadkeeni waa inaan soo korino oo waa inaan soo kobcino waa inaan dadkii waanan dhisno ilaa dalku wuxuu ku yahay in dadka into investment u iliyo which is the second point oo ah maanta dadkii intiinan la news xukuumadeen waa maxay sidan waxay u sameeyeen laadahay iyo sidan waxay u sameeyeen laadahay can you guys imagine budget ka Somaliland waa maxay foreign affair keedo wasaaradda dibadda ee yaani mas'uuliyadda inta leego dhan dalka u haysa oo ah day waxa ugu weyn ee dalkeena hadda maanta u baahan yahay hadaad budget keyd hadaad 18 again waa wax public information oo day waxa u baahan tahay inaad ku noqotiin uu warqadihii ay dawladdu ay soo saartay xisaab xirkooda wallahi waa diyaabisi yaani marka company mid size ah iyo company mid size ka yar iyaa ka badan budgetka ay safaaradeenu ay dabadu ay leedahay markay noqoto badankeedana waxay ku baxdaa mushahar bay ku baxdaa iska ilowna wasaaradan daaxiliga oo ay soo hoos gasho booliska iyo waxa kale kuwaasina budgetka ugu badan bay dawladdeena ay ka cunaan ama ay mushahar iyo wax badan ay ku bixisaa marka waxaad isdhahaysaa iyo shaqadiina way rabaan inay qabtaan laakiin toolskii ay shaqada ay ku qabeeyaan ma hayaan marka meeshan waxa loo baahan yahay waxa la dhaho paradigm shift oo ah dadkiina la soo dhiso iyo waxa la yahay financial structure ka Somaliland ka jira in wax badan laga bedelo hadaa labada wax laga bedeli waayo istaday qoyr socod kor u baahana meel miyan gaarina yes laakiin in had meel aan ku gaari lahayn 5 sanadood waxaan ugu qaadan kartaa 15 sano inaan ku gaarno marka anuu halkaas aan ugu dhigay reer Somaliland aad baa maasantihiin salaamullah alo waan nin yar ku sheegay 30 seconds waxa jirta abdu inoo sheegay culturalka barrierka cultural barrier waxa la ilaaba jiray inoo sheegay maxaa ka horayntii aliyo waxa la kala hadlay inaad raxan maxaa ku dhigay 30 seconds no more than 30 seconds wallahi waxaan ku sheegay aniga maya maya aad ka dhigtay markaa Soomaalida ka sheekeyn san anagoo niga dhigay la no wallahi degin qabsay markaa waa ka macaan qabsay
نيو والبا إلهي رير بو كاردغي أدغن إلهي رير بو كاردغي أدغن إلهي رير بو تكالي سوماال لان ساكالي يتكومن نولي ودوك دان السيطرين نغير سوماال لان أضحي دوشا بيطوده وشاقيني وسارد كميدي وسارد سوماال لان هداد ما تديدن تهيات كسوهور تيدو إلا سنبك سانيس واح معنا عما سماين إيسو سوماال لان وي تيري سا وي تيري واني تيري دوتا مركا أدوغ عم بي ساق سيدا دونتا أدوغ dayna ma ixtiraamtan weeyaan adigana fikirkaaga waan kugu ixtiraamina haddii doonayso inaad ka hadasho mowduuca wataabi kartaa laakiin reerka inaga dhigo okay hadii laga hadlay gobolada Waqooyi kabiile badan baa deegan aan gobolada Waqooyi ka hadlay markaan ugu way waan ku soo kulcelinayaa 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 waan ku soo You can go somewhere else and go to Gowlad or Gowlad Kaliya. You can do that if you want. But you can go to Somaliland. And that can't be Somaliland or Gowlad or Kaliya. And that can't be the new one. That's what I'm saying. I'm going to go to Somaliland. inta kale meesh ku jirtay Soomaaliland rikaan wa salaam aya iyo Soomaalida kala ba wayahay waxa tiray dalkeena weyn abaalo liban dibe ma turtay ma deesan iyo ciyaalkii birtay iska maskiin ma turtay ma turay oo saahoon sidii nagaa gada wax ku kale warjada aan arkay ba hadlay war wax soconaya wayahay hadaba su'aal ba meeshan ka taala dalkeena weyn difaacayn sidee loo difaacayaa iyo qaabkee loo maraya iyo sidii looga baxay Soomaaliland oo hebel ba hadlay iyo hebel ba waxan ku war hadlay ku saleysan sidii looga baxayayo loo aadiyo dawladnimo yani inta yani ay dawladdu ay waxan ay ka lahaato agenda for example imu ka tusale bahasha la yiraahdo shaxda la ciyaar jir qosan qurbaha lagu ciyaaray marba jirta la yiraahdo waa jid aan jar lahayn ya waa lagu hayaa kama bixi kartid anigu nin Itoobiyaan baanahay kama bixi karo Itoobiyaanimada jid aan jar lahayn baan ku jiraa ama aan cirka u boodo ama aan waxaan doonaan sameeyo Itoobiyaanimada kama baxay marka Soomaaliland hadii ahli leeyahay waa la difaacayaa hadii cidii doontaaba ay garanka iska qaadan karto cidii doontaaba ay ka bixi karto ama Hargeysaha lagaga baxo ama Awdalaha lagaga baxo wixii doonaba lagaga baxo hadii cidii doontaaba ay oranayso waxaan ku halkay caruurnimada wax xustaayo kooxdii waa ku baxay garamaantoodina waa u geeyay ya tii ay saan qonaysaa tii dowladnimadii socon mayso